yaraantada 400 iyo konton guri ayaa waxa ay ku gubteen waddankan Britain 17kii sano ee ugu dambeeyay. Dabkani ayaa waxa mas'uul ka ahaa gubasho uu markaasi u gubto tumble dryer oo ah mashiinka lagu qalajisto dharka. Maalintii shalay ayaa shirkad lagu magacaabo Whirlpool waxa ay ka codsatay bulshada waddankan Britain in dib loo soo celiyo 435,000 oo ah tumble dryer. Shirkadda ayaa waxa ay sheegeen ilaa haatan in baaritaano kala duwan lagu hayo sababaha keenay in ay gubtaan tumble dryer-yada, isla markaasina ay guryaha ay saameyn weyn ay ku yeeshaan. Dadka ku nool waddankan Britain ayaa waxay uga digeen tumble dryer-yada xilliga ay shaqeynayaan in aysan guryahooda ka maqnaanin, isla markaasina ay sheegeen in ay keensan karto in uu gubto, gubashadaasina uu u horseedo in guriga oo dhan uu gubto. Shirkada ku yaala waddankan Ingiriiska oo markaas ay ka mid yihiin Hotpoint, Indesit, Crate, Swan iyo Broline ayaa waxa ay sheegeen in iyagaba lagu eedeeyey in tumble dryer-yadooda ay gubtaan. Sidaasi darteed ayaa waxa ay wargeliyeen bulshada ku nool waddankan Britain isla markaasna haysta mashiinada noocaani ah in ay dib ay u soo celiyaan, isla markaasna u celiyaan goobihii ay markaas ay ka gateen. Muddo 48 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankan Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, maadaama albaabada la iskugu laabay baarlamaanka waddankan Britain ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain lagu eedeenayaa in uu boqoradda waddankani u sheegay arrimo qaldan, isla markaasina ay ku taageertay. Laakiin maalintii shalay waraysi lala yeeshay Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in shaqooyin badan ay u taalo, isla markaasina wax been ah uusan u sheegin boqoradda waddankan Britain. Boris ayaa waxa uu ku andacoonayaa in 3 sano ee ugu dambeeyay waddankan Britain in dowladda iyo baarlamaanka labadaba aysan shaqo sidaas bulshada aysan u qabanin, bulshadana inay aadi aad ay kaga niyad jabeen hawsha ay markaasi hayaan dowladda iyo mudanayaasha baarlamaanka. Sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay in uu xalinayo arrimo badan ay markaas ugu horeyso dhanka caafimaadka, warshadaha iyo guryaha. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday in uu xalin doono arrinta Brexit-ka oo wadahadallo ay haatan u socdaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiin si ilaa haatan waxaana la soo bandhigin habka wadahadallada iyo qorshaha uu markaas uu wato Boris Johnson oo ah ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Domestic violence-ga ayaa waddankan Britain maalinba maalinta ka dambeeya kor u kacaya. Ciidamada booliska ayaa waxay soo bandhigeen 5 sano ugu dambeeyay in waddankan Britain haweenkii lagu dilay ay tiradooda ay kor u dhaafayso 173 qofood. Dilalkan oo ay markaasi geysanayeen raggii ay kala tageen, ragga ay isqabaan ama reerka gabadha laga guursado. Isla markaasina waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in sanadka markuu ahaa 2014 ilaa iyo 2017 ay aadi aad ay u sii kordhayaan domestic violence-ga oo ah colaadda markaasi dhex marta reeraha isqaba. Waddankan ayaa inta badan marka ay reeraha iscolaadsadaan waxay isticmaalaan midida, taas oo keentay in ay dad badan oo haweenka u badan ay ku geeriyoodaan waddankan Britain. Waxayna sheegeen in dhowaan la sameyn doono goobo looga akhli celiyo reeraha isqaba, habow inta badan isjijiidashadoodu ay badan tahay. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo xireen 9 qofood oo markaasi ka tirsan qolooyinka ka soo horjeeda in hawada la sumeeyo. Ciidamada booliska ayaa maalintii shalay waxa ay shaaca ka qaadeen in waardiyo culus ay ku sameyn doonaan 2 garoon ee ugu waaweyn ee ku yaala magaalada London, waa garoonka Heathrow iyo Gatwick, iyadoo markaasi loogu cabsi qabo inay qolooyinkaasi isku dayaan in ay drone, waa diyaaradaha ay dadka leeyihiin
ku yar yar ay ku dhibaateeyaan diyaaradaha kuba ka kacaya iyo kuba soo degaya garoomada ku yaala waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay soo xireen 9 qofood iyagoo markaas qorshahoodu ahaa in ay maanta ay sameeyaan xayiraad diyaaradaha ka kacaya iyo kuba soo degaya ee garoomada Heathrow iyo Gatwick oo labadaba ku yaala magaalada London. Isla markaasna ay shaaca ka qaadeen in ay haatan ay bilaabeen in ay si wanaagsan u ilaaliyaan cabsida laga qabo khulooyinkani in ay goobo kale ay ka isticmaalaan diyaaradaha aad ku yaryar ee lagu magacaabo drone-ka. Haatanna waa xubinteeni kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Ciyaaraha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska ayaa dib la iskugu soo laabanayaa, isla markaasina maalinta Birito ayaa la filayaa inay ciyaaro aad u xiiso badan ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa ciyaarta ugu horeysa waxay dhexmari doontaa kooxda Newcastle United. Kooxda Brighton ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Burnley, halka kooxda Manchester United ay ciyaar dhexmari doonto kooxda Leicester City. Kooxda Sheffield United ayaa waxa ay ciyaar dhexmari doontaa kooxda Southampton, halka kooxda Tottenham ay ku aadan yihiin kooxda Crystal Palace. Kooxda Wolves ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea, halka kooxda Norwich ay ku bixi doonaan ciyaarta ugu dambeysa kooxda haysata koobka Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska ee Manchester City. ciyaarahaas iyo sida ay markaasi ku soo gabagabooban hadduu eebba uu raali uu ka noqdo maalinta Isniinta ayaa waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeeni kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.